waddanka Kenya ay waxa markii hore ay sheegtay inay dib u dhigtay xiritaanka xiriyaha qaxoontiga ee waddankaasi, kuwaas oo ku jiraan qaxoonti ay ka mid yihiin boqolaal kun oo Soomaaliya. Go'aankan ay ku dhawaaqday waddanka Kenya kadib markii ay kulan yeesheen madaxweynaha waddankaasi iyo sidoo kale madaxda hay'adda qaxoontiga dunida. Kenya waxay sheegtay inay xiriyaha xiri doonto marka la gaaro 30 bisha Juun ee sanadka 2022. Kadib guddi ka socda dowladda Kenya ee qaramada midoobay ayaa bilaabi doona qorshaha lagu dadajinayo xiriyaha qaxoontiga laga bilaabo 5 May 2022, soo lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda waddanka Kenya. Dadka qaxoontiga ah ayaa dib loogu celin doonaa waddamada ay ka soo jeedaan, waxaa sidoo kale qaxoontiga ka soo jeeda bariga Afrika qaarkood fursad loo siin doonaa inay helaan ogolaansho shaqo si uga shaqeystaan gudaha waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxaa sheegtay in xilligan ku jiraan xiriyaha dhadhaa iyo sidoo kale xiriyaha kale qaxoon 433,756 qof. Bishii hore dowladda Kenya ayaa soo cusboonaysay go'aanka ay doonayso inay ku xirto xiriyaha qaxoontiga. Hay'adda xuquuqda aadanaha ayaa soo dhaweysay go'aanka dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay hore u sheegtay in go'aanka lagu xiray xiriyaha qaxoontiga uu yahay mid siyaasadeed oo ay Kenya ku beegsanayso Soomaalida, xilli ay sahayaan dowladaha federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Kenya. Xamse Dalxa, STR TV.